adiga ma boolis ah taa maxaa xariyaha booliska doont xariyaha booliska ma daba galaalay tali hadalkaan maxaad uga jawaabaysaa adeer annaga u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay dhiigaygana u shubnay adiga Soomaaliland baa tahay buur waa hadda jananka maxaad ka doonaysaa halkan adiga Soomaaliland ku way cadeyntiisa laga doonayaa jananka maxkamada cadaaladda social media waa ino furanta aa waxa liban maxaad abiib tali daba gala muxuu ku dhaa maxaad ka soo doontay ayuu guuri xarunta mahoyada baa leh adigu maxaa ku dhahday markaas saa ku dhimeela qaranka leh taliyuhu muxuu ku yiri markaas adu ma qaranka tahay buur qalad ku galay ku cadee taliye warbeen loo kaada adiga dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto ma in gaara qaranka leh aan kala helno aan kala helno cid naga xigtaa ma jirto adigu ma waxaa qabtaa in gaara hole inay jirto waxaan qabaa in aanay gaari jirin adigu ma waxaa diidan tahay booliska inuu qalad gali karo ciidanka boolisku khaladaad uu gali karaa soo laydima dhaliili karo waan dhaliili karaa awa ree awdal sidee u aragtaan idinku arintan waxaan u aragnaa hadii maxamed abiib lala hadlo ama loo hanjabo ama loo cagajugleeyo inay soomaaliland ka maartay awdal nidaamka ay leedahay iyo itiga ay leedahay ha soo maro go'aanka maxkamadda ma ogashay tali waan ogolahay awa ree awdal go'aanka maxkamadda idinkuna ma ogashiin waan ogolahay awa xildhibaan maxamed abiib adigu muwaadin soomaaliland oo sax ma tahay hadda ayaa Soomaaliland noqonaya markaan ugu Soomaaliland noqon waayo taliya boolisku shaqada uu shacabka u qabtaa maxay tahay boolisku dambi dhacay buu ayuu qabtaa dambi soo socdu ka hortagaa mid tagay buu ka daba tagaa boolisku shuruucda socodsiiya shaqooyinka kale ee boolisku shacabweynaha jamhuuriyadda barakeysan uu qabto noo raaci markii adeer shalay hablaha la kufsanayay shahaadada la dhacayay ee ragga la leeyahay dadka la xasuuqayay adeer annaga u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay dhiigaygana u shubnay marka ma waxaa leedahay inta hartan in aanagu dhiigeyna u shubno cid nagala ma jirto cid maantana nagala inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiiga u shubno amnigoodana ilaalino shuruucda dalkana socodsiino waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midha dhalino cid naga xigtaa ma jirto booliska mashaqadoodaad ku haysataa adigu kuwan shalay ilaa miisaaniyadda loo kordhiyay maayna ciidanka boolisku in miisaaniyadooda lagu dagaalamay maynay kuwan dhisayaa maynay habeen iyo maalin booliska ayn maadaama xildhibaanku xildhibaan qaran yahay booliskuna boolis qaran ay yihiin kiiskani waa kiis qaran maxkamadda cadaaladda social media waxa ay ku codsanaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan muuse biixi inuu xaliyo inta ka horeysana riduu garleh riyuuna garleh maxkamaddu waa inoo xirantaa wa billaahi towfiiq